habeenkii markaan u fi aakhira tagnay intii ninka waiterka ay naga maqnaa ayaan go'aan qaatay wada go'aan baan ahayn inaanan gabadhan ka qarin inaan gabadhii soo meertay si aan waqti dambana uga lumin aanayna aakhira u gelin di dabeedna waxaan ku yiri berigii horeba waan yar u sheegsheegi jiray in qofka laysma wada siiyo baan ku oran jiray qofku wuu dhiman karaa qofku wuu kaa dul guuri karaa waxaa markaa naagu tacliimada oo aad u caqli badanna wahay way garanaysay oo marba waxay tahaa adigu waad dhowdayso maaha bay u oran jirtay moogti dabeedna intii cashadiina lagu maqnaa un baan u sheegay in aan gabadhii meersaday wac caadi baan ugu sheegay iyadoo saaay horfadhida meersadaya ilmaysaa u sii deysa annagu aniga ku daray maan moodayn markaa inay xoogii jeceshay dumarku been meedhan weeye moogti marka aniguna inta badan dumarka waxay akhriyayaan khayaalig baan ka eegaayo wada bac baana markay tiraahdo waan dhimanaya baan odhan jiray jow anaa doonaysaa inaad rawaad igu akhrido ma baan aaminsanay inay gabadhan ama ii ooyeyso ama nafbax oo kale gaadhaysin xaaladdu waxay noqotay xaalad aad u adag oo aan anigiina mushkilad bay igu dhacday aanan markii hore ka gaashaaman ma doonaya inaan tan dhibaato yeesho anna waan ogay waxaa alla waxaan qabtaana ma jirto gabadhii kalena waan mahersada gabadhanina waan arkaa inay xoogii jeceshahay waxa alla waxaan ku daweeyaan garan waaye dabadeedna gabadhiioo cuntadiina maanaan cunin ninkii waiterkaabaa yidhi maxaa idin helay labadeedii oo ooyeyna intu nooyin waama mar wuxuu igu yidhi intii siri waa isku diraa gabadha maxaad ku samaysa ayuu yidhi wuxuu arkaa ninaan ooyeyo markaasuu yidhi maxaa idin helay yaydin laay weli waxaad usdaa wariyaydin laayi markaasaan la garan maayo waxna laay annaga islayn dabeedna cuntadii way diiday kacbaan ina marayo gacantaan qabto waa kiciyey iyadoo dee iska cagajiida ayaan kiciyey waxaan ku yidhi ina mari aan ku qabatiya xaafdihiin ma tegaya bay tii iskaa bulaana ninkiina gurigii wuu iga guuri iskaa bulaana ninkii dee ilahaa hablaa kala daa ilaa waxaan u sheegay inaan gabadhaa soo mahersanaya wuu ka guuray gurigii qolkii baan tumay sariirtaydii baan uga degay waa iska sayalmayd halkaasay jiifsatay wax kasta waan sameeyeyo oo himaayo waxbaa laga waay xitaa waxaan ku idhi aan ku guursado markaasay tidhi guursi maxaa anigoo inagoo intaa wada soconayso naagiguma dul guursan maay haa waxyaabihii igu la yaabka badlaa anba halkaa ku arkay wax ka mid ahaa jacayl ka horreeyana iguma dhicin mana aragbo markaana aniga jacayl ima hayn laakiin waxaan aad iyo aad uga murugoonayay inaan tan dhibaatada haysata dabeedna habeenkii maan seexan walbahaar iyo warwar ayaa lay keenay anna waan dhuubtay waan qaribay inantiina waxbarashadeedii jaamacaddii kasii baxaysaayo laba simister baa lagu leeyay maasi tiri maba doonayo jaamacadda maba doonayo markaasay noqotay inaan iyada raaco sii kale aan mahersaday baa ii timi galab iyadoo ila joogta oo labadiyadu baanu iska siiriyaasnahay de cuntona ma cunno maba cunno cunto afar habeeniyo baanaan cunto cunay afartoodii maalmood xitaa cunto maanaan cunin anna ma cunin iyana ma cunin waxay tidhi un maxaad waxay gabadhani oo wasax xaribsa wax ma kuu sheegaa un baan ku yidhi intan dibadda ula baxay tii aan mahay naagtan baad iga qaatay kowdhi iska tag oradoo iska tag waan badbaadinayaa intay intaan badbaadin karo gabadhan baan badbaadinayaa halkaa ka baxay iska tag baan ku yidhi way tagtay way iyadoo dudaysay tagto tag baan dud maaha cerka u baxay dima doonayo gabadhana aada u dhibaataysan oan arkayo moogti dabeedna hadal yaan kugu daaline waxaa dhacday habeenkii dambe adigu gabadhii waan kaxay waxaan ku qanciyan jaacaddii geeyo inaan kala shaqeeyo imtixaankii simisteradii simisteradii ka qadimo naagtii kalena waanigii eryeybada iyadoo maqlaysaan eryey haddaba taydii halkaa ka baxba anigu wada go'aan baan hadday taa markii ifur waan u jari lahaa deedna waxaan ku yidhi uun markay simisterkii wixii ayaan haddana maskaxdu baan ka daweyey waxaan ku yidhi anigu horta nin fiican mihi adaa isku kay qafileeya nin fiican mihi waxaan ahay nin go'aan badan waxaan ahay nin isrugruga markaa ilaahay nin fiican buu ku siinaya soo maad fahmay
ولي بنك في عنانا كوهايا مركزي أولي هاي قارم بيقول من بنك كوهايا يوحى ويه من خلاه مركز حكومة وين القان قادته القان إن القادة توي إن بدن بيقول القان قادن كروي ويه من شرتي مركز أي تماضو أيان إني من ديسي التنس كبارش ويدا هذه دن تود نيجي كلش وايد اج وان تلي انا قلنا ما نقرن المركي هورا ان هير كاتشوكتو وما نسميه وحاسو ناق ما نقولسدين دي ما كنت نقولسدين ناق ان على كل حال ارنتي ان انت مدي دباتدي هيستي بعد كان شو مركه دمبي ادو قفكو مركو قوستو كدوبه مركو قوستو قفك على شا ارق قبل أدو على الأدق بيحدو أمسن وأن رجل شيء كيسن ونوع كلامه تبرد مركا هو السبب تاع أنو قب قانا يو إن أي مدي جلسيو بدنا وين نسكت بعدو مركا يتم مركا وش هاي كده مساخ آخر واحد كده مسي قبل دي نين كلامه أنو سن قانا يو أيا أيا نسي أنا يفهمين وبرك وأنا سكحرة تبرد وأنو قب حصل أمربا سي أي ده وش كيستان ayo gurigay igigu yimaada yana way timaada inkii baa u sheekay ninkana waan u sheegay xukun gabadha ma taqaana iga furdaaminiyo naag baan yeeshay dibadeed mar ba gurigayga ku kulmaan mar ba wa sheekaystaan ala kul hal naagti waa qanacday ninkii aan baray baana nuu macaaniyay ugu shakiyo ninkan waa nacaan kaasa waa nin fiican waa nin ninkii markii dambe wuxuu noqday wasiirkii saddexda dare halkan Soomaaliland gabadhiina uu guursaday ma garad gabadhii uu guursaday lix weli iyo waxbay u dhashay gabadh kale ayuu la guursaday way hinaastay iyadoo cidba afkaran weyday bambar cutigii anagu aan sidiisu arag waxay tiri markaan ku arkay baa halkaa beerku ay xanuuntay kumaan afiin bay tiri weli beerka ay xanuunay markaan arag muuqaaga arkay iyadoo lix weli bay dhashay weeyaan gabadhii baa tiri ninkii naag wiila gursaday saan yeela anigaa la taliyay meel xabaalo cidla intaan la tegey aniga mooye cid kaloo afkaranaysa ma jirin waxaan kula caruurtaadana ha qubin ha iska qubin caruurta ninkana isaga samay naagtan nin oo ka baxsan doonta ninkana aduu ku hoos imanaya adii caruur taladaydii sidii bay ku qaadatay sidii bay ku dhaqantahay gabadhii aniguna dee sidii baan dumar kale ku guursaday caruur kale ku dhalay u kala